آذن عبد الناصر محمد. waxaa qabkan gacantaaga loogu codeeyay gudoomiyaha ku xigeenka gudiga doorashooyinka madaxa banaan iyadoona mudaxilkaas uu ahaa mid banaana ayaa doorashadan waxay ka dhacday xarunta gudiga doorashooyinka ee ku taala madaxtooyada Soomaaliya goobjoog waxaa ka ahaa doorashadan sanatarada aqalka sare xilibanada golaha shacabka qaar ka mid ah xisbiyada dalka gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka iyo mas'uuliyiin kale waxaa u tartamaysay saddex musharax waxaa tanaasulay hal musharax halka labada kalena ay tartameen waxaana codeynta wareega koobaad ku soo baxay aadan cabdinaasir maxamed natiijada waxaa ku dhawaaqday xaliime ismaaciil ibraahim xaliime yarey ahna gudoomiyaha gudiga doorashooyinka marka codkii wuxuu noqday aadan cabdinaasir maxamed oo afar cod helay oo ah maanta ku guuleystay inuu noqdo gudoomiye ku xigeenka gudiga doorashooyinka madaxa banaan isagoo dhalinyarada matalaya siduu sheegay aad iyo aad aad umahadsantihiin intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gudiga doorashooyinka madaxa banaan waxaana uu sheegay in mar walba uu ka shaqayn doono howlaha shaqeey horyaala gudiga uuna soo dhoweynayo xilkan cusub ee loo doortay waa ii farxad inaan noqdo gudoomiye ku-xigeenka gudiga doorashooyinka qaranka xildhibaanada iyo sanatarada iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir iyo gudoomiyaha haweenka qaranka soomaaliya dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina shaqaalaha sidoo kaleeto aada u mahadsantihiin waana waanu ku faraxsanahay codka siduu u dhacay iyo sidai aan u guuleystay aada u mahadsantihiin basma caamir gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka iyo senator shukri oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare waxay ku baaqeen in soomaaliya lagu qabto doorasho xor iyo xalaal ah layskana ilaaliyo 4.5 waxaan rajaynaa in ay noqdaan doorashada sanadkaaniiti mid xalaal ah mid dadka iyo dalka wax u taraayo in ay ummadda soomaaliyeedna ay codkoodii ugu deeqaan ay ka fiirsadaan doorashooyinka inay dhacdo doorasho xaq ah oo xalaal ah hadday doorasho dhacdo ayan xaq ahayn almeena xalaal ha noqoto gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa banaan xaliime ismaaciil ibraahim xaliime yarey oo hadashay gabagabada munaasabadda ayaa sheegtay inay u diyaar garoobeen qabashada doorashada soomaaliya ee la filaya inay dhacdo 2020 ilaa 2020 waxay tilmaamtay in keliya ay wax yaran yihiin meelmarinta sharciga doorashooyinka oo hadda hor yaalla golaha aqalka sare waxay ugu baaqday baarlamaanka aqalka sare inay soo dedejiyaan sharcigaas haddana waxaan maraynaa januaryaan maraynaa oo maanta ay 9 tahay sharcigu waa soo socoyay waa soo socoyay golihii shacabka waa ka soo gudbay wuxuu yaallaa golihii muxuu ahaay aqalka sare waxaan rajaynaynaa inuu ka soo degdega isagana ayagoo waddanka u naxaaya ayagoo waddanka u heelinaaya ayagoo waqtiga iyo jadwalka doorashada u heelinaaya waxaan ka codsanaynaa in waqti lasoo fududeeyo in lasoo fududeeyo si aysan saameyn noogu yeelanin waxa waaye gudigu ayagu maanta ma dhahayaan ma qaban karna shaqadii sababtoo ah waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa naga dhiman oo arrimaha farsamada ah gudiga arrimaha farsamada waa u diyaarsan yahay waxaan ka codsanaynaa marka baarlamaankeena qaranka in sharcigii intay goor tahay aysan waqti badan naga cunin ay nala soo gaarsiiyo golaha shacabka waa kala shirnay arintaas waa u gudbinay aqalka sare gudoomiyihiisa waa kala shirnay hadda gudigaa loo magacaabay gudigaas isagana waa la shiraynaa haddii ilaahay yidhaahdo waxa aan ka hadlaynana waxa waaye dedejinta sharcigii lagu shaqayn lahaa sharcigan doorashooyinka qaranka hore waxaa usoo meelmariyay golaha wasiirada sidoo kale waxaa soo ansixiyay golaha shacabka haddii ay aqalka sare meelmariyaanna waxa uu dambeen qalinka ku duugi doonaa maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dalka faadumo cabduqaadir tv ga shabeelle muqdisho